حسبك معارضك وطني أي وحو مالين مدي شليتو يدين وسوشي دي حسبك محافظك كلمية يسوغو كوي دي يي هميدة كوميشن كلاسو مقعابي إنه كمي تاي قلوها دحي حسبك كلمية هادبا مسوليين ووهر كعيو قدوميا قلوها دحي أي عاري تاسي كتوابي وحينا شيغين إن عارين تاسي عدين تيدالكينو مسوليين تنو وهذا الكيسك لطبقاتي أي وحا دلدو دي كمي دها منينان كتوابنو هذا الكسو ياري حسبي وداني هذا الكاسو دارنا نيكل إلى عبد الرشيد محمد شامع إن الرياء راع أو أي كشيء إنه كشيء هو كلها ده حسبي وكل مية أيام أنا كشير بدون كيو هالكم فردنا ما أنت أن دوني إن أنا عطينه إن أنا كشيرين كلها ده حسبي وكل مية إلا شلي إلا حلي ميديها iyagu oo soo dhigaya sawir golaha dhexe oo hore oo golaha dhexe ee xisbiga kulmiye laba nooc baa loo gala nooc waxa weeyaan golaha dhexe ee degamada nooc labaad waxa weeyaan xubin sharaf baa leeyahay oo waxay ka yimaadaan golaha wasiirada iyo golaha wakiilada wuxuu xubin sharaf ku yahay ninku marka uu noqdo golaha wasiirada markuu member ka noqdo wuxuu noqonayaa automatically wuxuu noqonayaa xubin sharaf golaha wakiilada dhexe ah marka uu waayo xilka ama golaha dawladda ama golaha wakiilada markuu waayo automatically uga baxaya in lagu rido chaawareer iyo waxaan jirin arinta hadaan nahay shir gudoonka golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ka harimayno maxkamad baanu geeyneyna cid umada chaawareerisay ee waxaan jirin iyo beenta xalay oo dhanti fiyada la taagneydna way cadayn doonta waayo dalka de sharci bin kuuda joogna ma aha sidii dadka leeymaanka ay suuqyada jooga inay u wada hadlo waa xisbi qaran marka waxaa looga baahay in asluubsado waxaana jirin inuu sheego loogama baahna marka imka si arinta aan u cadeyno waxaan ku wareejin doonaa xugeyntayda mustafa isaga ayaa idin cadeyn doona tii hore ku jiray iyo golaha dhexe imka inaan ku jirin cid ka saartay iyo meel laga saaray ma jiro automatically buu uga baxay sida uu gudoomiyaha golaha dhexe maxamuud jaacwar faa'iidin sheegay xisbiga kulmiyada waa xisbi diiwaanle oo hanaanle oo golayaasha dhexe la iskama soo galee shirweynayaal ayaa golayaasha dhexe lagu soo shantii sannadoodba mar ayaa golaha dhexe lagu doortaa horta waxaanu caddaynaynaa weligii shirweyne gola dhexe oo rasmiya xisbigu wuxuu sameeyaa marka shirweyne la qabto halkaas lagu magacaabo shirweynaha ayaa magacaaba weligii xubin golo dhexe kuma soo gelin 20-ka sannadood ee uu lahaa golaha dhexe xisbiga kulmiye maalin golaha dhexe ee shirweynayaasha lagu soo saaro soomu gelin cabdirashiid cabdirashiid wuxuu ka mid ahaa golihii wasiirada xukuumaddii axmed siilaanyo waxa uu ku soo galay sida uu maxamuud cadeeye gudoomiyuhu maamuus xeerka gadaal lagaga soo diray oo wasiirada xaggooda ka timi oo qolada weliba ka yaacday meesha ee xirso hogaamiyo ee xisbiga ka yaacday ee wadani gashay ay codsadeen maamuus ahaan mar hadday yihiin activity-kii dowladda marka shir golo dhexe la qabanayo ninka wasiire waqtiga ahi inuu golaha dhexe ka soo qayb galo oo maamuus ahaan loogu daray in ninku intuu xilka hayo uu golaha dhexe ku jiri karo taas ayuu one of a time kaga soo qayb galay cabdirashiid waxaanu sitay lambarka 367 ayuu sitay waqtigii uu wasiirka ahaa 367 buu sitay buu ka mid ah bugaagtayadii 5 sannadood ka hor ayaa dee sawirka laga qaado oo ay ka soo saareen maanta oo dee ayaguba hadday doonaan hayaan ama kaadh ay meel kale ka keeneen laakiin maanta 5-tan sannadood ee dambe
حسبيغان او جيري او سند كدنب قبسان ايو شروعيني هيسي عبد الرشيد ميلنا كغم جرو حسبيغا غول هيسا بخه لمبركا اي سو بندغينا 367 مانتا وخا نوغو قران واد اركي دونتان صحافتو اني سورا 15 جيلهي ان حوبين كاله او كميدا او خلديبان غولها كميدا ايا نوغو جيره وراق عدينا با نقري دونا baarlamaanka aanu geyn doonaa buugana waanu ku lifaaqi doonaa oo sagana baarlamaanka aanu geyn doonaa si aanu cadeyno Cabdi Rashiid inaanu ku jirin Xamse Jaamac Hussein Xamse Wowo Star TV Hargeysa.